sheekh deeq bal wax yar inaad nasin kartid oo warbixin guud ah bal deeq waa waxyaalaha bari saxba ku maqnaa laftiisa hadda uu soo noqdo anagu nala socdin ma hasan tahay maxaa gaday waa xogta ogaadeen dadku inta badan way la socdaan si guud waxaan saafasi lahaa waxay dadku maleeyaan haddii dibadda intii laga yimaado gudaha ogaadeen la soo galo inuu Israa'iil ku joogo mawd taan baa waxaan xusuusin lahaa horta Ilaahay baa wax dila meel kasta oo ruuxu joogana uu ku dhiman karaa haddii xataa waa dunyada halkan kaga baxo waa meesha ugu wanaagsanay cid aan dhul lahayn oo wareegaysa oo haddana malaariyadu ay meelaha ku dili oo magaceeda cidi garanayno ruux baa meesha ku dhintay looranayo taas waxaan u malayn waxa ka nasiib badan ninka isagoo oo diintiisa iyo dadnimadiisaba aaminsan dadkiisana difaacaya sida ku shahiida kaasa ka sharaf marka halka qodob baan ugu diyaar fasilaha waana xilli wanaagsan abaar ma aha colaadda dadka sokeeye ee ogaadaya aad bay hadda u fududahay oo dhibaatada dadkeena way ka dhacdaa hase ahaatee haddana way fududahay jabhaduna aad bay arrintaa iyo uga howlgashaa inay dadka shacabka ee ogaadaya wixii dhex mara xal nabadeed lagu dhammaystiro waxaa jabhadu si weyn hadda u diidan tahay dagaalka ka socda daroor ee labada qaybood ee Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ay ku dirayaan inkastoo ay nasiib darro tahay daroor oo gudaha ogaadeen ku taala inay Hargeysa iyo Burcal intii laga soo abaabulo labada qabiil ee halka ku diraysa isku qoyska intii loo kala heliyo halka lagu leynayo dadka ay isku dirayaan xukuumadda ee Riyaale ay arrin xun tahay haddana anagu ka jabhadahan ama ciidan ahaan ciidanka haddaanu nahay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen arrintaas waxaanu leenahay xal nabadeed oo waartinimo walaalaha annagana ha ku dhamaystaan annaguna saarsan ku garab taaganahay cid kasta oo abaabul dagaal shacabka naga ku wada waanu diidanahay ama ha noqoto xabashida ama ha noqdaan dad yow kaleeto oo ma aan darisnahay ha noqdaan haddii aan su'aal yar ku weydiiyo kulli saan hadda uga warhayno ama la soconaba Soomaaliya iyo Itoobiya waxaan madaa arrin coladeed baa ku soo wajahmay maadaama inagu aynu nahay dad xubnaa oo u dagaalamaya xoreynta ogaadeenaya Itoobiyana maanta ay u socoto dhinaca iyo Soomaaliya ka fikir ahaanta waxa ku aadan arrintaas bal maxaad tilmaan naga siin kartaa ama aad kula dardaarmaysaa shacab weynaha Soomaaliyeed ee cajiradda daawanaya horta Itoobiya waxay u duureysay gudaha Soomaaliya u galayso waqtiyada ogaadeen darteed kacdoonka hubaysan ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo shacabkeedu ay ka wadaan gudaha dalka ogaadeen yaa waxa lagu dabaqayaa taas waxay ogtahay Itoobiya qadiyadan ogaadeen inay tahay qadiyad Soomaaliyeed waa tii shalay 64kii Soomaalida oo dhan ay u diriireysay waa tii 77kii loo wada diriirayay sidii bayna wali gumaysi ugu jirtaa marka waxay og yihiin mujtamaca Soomaalida ogaadeen iyo ka Soomaaliya inuu soo mid yahay haddaba marka taa iyaga oo rumaysan waxa dagaalku ka socdana uu ogaadeen yahay khilaafka rasmiga uu yahay maxal iyo waxa jira wax la dhaho iyo khilaaf halkan waa maxal khilaaf meesha la isku diidan yahay rag isku haysto waa dhulka ogaadeen yahay sashadiisa taasa marka yaa beesha caalamka wax kale ta loo tusayaa walaalo Soomaaliyeed oo burburay oo dhibaato iyo jab in loo geysta mar kale taan ahayn bay Itoobiya marka ay maartay caruurtiina barakicinaysa dadkiina ay leynaysaa dantuna waa halkan ogaadeen gudaheeda waxaan u imaaday kulley waxyaalaha ugu muhiimsan waxaan doonayaa inaan barnaamijyo ka duubo bal arrimaha kulley gudaha ogaadeen ka socda ama dagaalada noqon ama dhaqanka guud ha noqon jawxo bal dhinaca wacyigelinta shacabka inta lag bay ka qaadataa haday noqonayso dhaqankooda ay ilaaliso iyo diintooda iyo dhulka bay'ada noloshiisa jawxa marka waxyaalaha kaga aadan ay inta badan ama idin hirgalay ama aad haminaysaan inaad ka qabataan maxaa kamid ah waa jabhad shacab horta sideedaba jabhadu waxay ka dhalatay ama ay ka beerantay shacabka ogaadeen iyagoo dhaqankii la leh iyagoo diintii la leh bay jabhadii haddaba marka waxaa taqaano hadduu kala soo dhex gala si fiican baad yaad waxa gacanta ugu qaban kartaa markastoo marka dhaqanka si khalad ah ay Itoobiyaanka ugu soo faafiyaan gudaha dalka ogaadeen markastoo isku dayaan inay cudurro iyo waxyaabo xun ku talaalaan markastoo wax sharcigu soo ogolayn iyo dhaqanka Soomaalida ogaadeen ay damcaan inay ku fidiyaan bulshada ogaadeen meel aan ka qabanay leedahay waxaa jira salaadiin iyo wax garad culimada diin ayaa jooga
marka kuwaas baa markiiba ayaan anagu la kulmaynaa iyagaana si fudud u suulinaya dhaqanka xun waana mid ay Itoobiyaanku aad u abaabulayaan ama aan idhaahdo xukuumadda Tigray inay la isku beero ciidamada cadawga gudaha Ogaadenya jooga iyo gabdhaha diinka heer Ogaadenya in la isku beero oo la isu aqalkeeyo bay qaban qaabinayaan taas markay dhacdo waa dhaqan xun oo dad aan is afkarinaynin waad garanaysaa reer isagii oo af Soomaaliga ku wada hadli isagoo geel isla leh isagoo isla xoolo dhaqataa ama beeraley islaaha ama tuulo jooga ama degmo jooga iyo khilaaf dhaxmara iyagoona is afkarinaynin marka oo isku diinahayn isku dhaqanahayn waa arrin ka sii fog marka hadiiba xataa diiniyan aan loo eegin waad garanaysaa wuxuu reer ku dhismi lahaa inuu ka suuroobaynin askari qumuusan oo konton bir mushahar looga dhigay iyo wax agagaarkeeda ama ka koraysa ama maarta u dhawaatay inuu reer ku dhaqmi karin waxay noqonaysaa marka inuu isagu kolka damaaci baahiyado haya inuu guto markii uu doono dad u dabahaya arrinta oo shirkadari sahan ay markay dhacdo markaaba waa masuulinaa haddii ay dadku ka waantoomi waayaan barkooda kuwa cadawga aan goolka u ahaa ee arrimahaas kala ku kacana anagu waxaanu nahay dad difaacda diintooda iyo dadnimadooda waanu isdifaacayna markaa jaaliyaadka dibadda ay cajaladan daawan doona haddii la yiraahdo maxaa tala ahaan u soo jeedinaysaa jaaliyaadka horta marka ugu horeysa iyaga waan u mahadnaqayaa aad bay u wanaagsan yihiin intaan ka warqabno waxaanu ka war helnaa in la qabto shirar waaweyn oo lagaga hadlayo qadiyadda Ogaadenya in la qabto maxaafil ama meelo la isugu yimaado oo lagu matalayo hidiga dhaqanka Ogaadenya si looga hirgeliyo dibadaha marka way aad bay u fiican yihiin waxaanse anigu oran lahaa halkan haddaan fadhinaa waata waa ciidii Ogaadenya waa aad bay u macaan magaceed baa lahaa meeshan halkan waxaa weeyaan waa dooxa jukun hadda haar baynu saaranay laakiin dooxadiiba dooxiba yaa kana keena oo inoo dhow xagga naga garaama yahay marka ciidda sharafta leh ee cadow haysto waad garanaysaa cadowgaasina mid sii daynaya uunan ahayn in markaa ay tahay nafteenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna iyo cilmigeedana inaynu wada horo intanadan idinkii noo yimaadka midka tihiin iyo inteennay sii joogtay naftii baynu hadda halkan ku horeynaa waayo warshad lacag samaysa halkan ma joogto mujtamac hanti lahana oo nu dhex fadhinana ma jirto hantidu waa hilibkan oo waxa ugu qaalisanaha waa naflay ilaahay ku isaaqay naflay kaleeto marka kuwa meelaha waraaqahan barakaysan ee lacagta jooga ama maskaxda adduunka laga dhaadhicin karo iyagu ku sugan yaa waxaan leenahay maskaxda inay ku diraan saxaafadda inay ku diraan afka ha lagu diro oo iyo qoraalada marka waxa kale oo xusuusin lahaa jaaliyaadka adduunku wuxuu ka sheekayaa wax la dhaho dimuqraadiyad waxaan idin xusuusinaynaa dimuqraadiyaddii maanta inay noqoto awood waad la socotaan siday u socoto arrimahan maaragtay bariga dhexoo kale haddii uma dil iyo dhibaato lagu hayo wax laga qaban lahaa Falastiin baa laga qaban lahaa marka qadiyadda Ogaadenya dhibkan hadda lagu hayo ee ogtihiin xoogaal ku haysaan iyo shacabkeena hadda kurka laga goynayaa gabdhaha inta hadda lagu dabo silig oo nafta lagaga qaado yaa dhawaan kurki gooni loo goynay markaas kurkiina meel lagu arkay gabdhaheeni iyo wiilasheeni carruurteena ayaa lagu arkaya marka dimuqraadiyaddii maanta waxay noqotay sidaas samaynaysa ilaan xoog buu leeyahay askarigan xabashiga iyo xoog buu leeyahay marka dimuqraadiyaddii waxay noqotay wixii aan doonaynay oo ah inaanu dhulkan haysano saan u doonno u soconno hadduu ninkaasi diidan yahay dimuqraadiyaddii buu diiday saas darteed waa la dilayaa saasayna arrintaas ugu bannaan tahay marka waxaan xusuusin dimuqraadiyaddu maanta inay xoog tahay aan xoogaysanaan marka leenahay dhan walbaba haddii aan su-aal yar ka weydiiyo dhinaca hay'adaha samafalka iyo dadka gudaha soo gala ee hay'adaha kale caalamka sideed ula dhaqantaan hay'adaha samafalka horta way yimaadaan iyagoo tiraya waxay qabtaanna waa wax aad u hooseeya inay kordhiyaanna waanu jecelahay si fiican baan ula dhaqanaa wadooyinkan aan xoogga ku haysanay ee uuna mari karin gumaysu si xor ay u maraan nasiib wanaag laakiin waxqabadkooda waxaana u malaynayaa waxqabadkaas ay liidayaan in waxba ka qaban karaynin inay ka socoto xagga taliska ee gaar dheerta inuu ka socdaan laga yaabaa annagu laakiin si fiican baanu ula dhaqanaa waana soo dhawaynaynaa cid kasta oo dadka annaga wuxuu qabanaysa hadduu mid yahay mid dhakhtar hadduu yahay oo waayeel indhaha uu wax ka daaweyn hadduu in ceela uu qodahayo hadduu meel maxaan ku rahdaay cudurro dilaacay wax ka qabanayo haddii abaarihii wax laga waa soo dhawaynaynaa annagu sidaasaanan leenahay laakiin iyagiibaa yaa nasiib wanaag kow horta waddankii cadowbaa dee si guud magac ahaan yaa meeshii u dhex taagan
ومجا جود لكن مع ملهان أودكم على دونك وجدي روح مركا أن وحى لسعنين إدبت شو الدونك كمتك عرسبو يلا يمنيا وحنا مركا يوجي إسكده في البعد كرهيو تي مركا واحد حسين يسعين منك اللي صحن قطع هذا وحال اللي وحي كلين شركات وحي لين شلابان صوص شيئين بام صوص صارين ما صوص صاري كريان وتاوي نوجنا وحي أرتق جناع صلاح منك وجناع سطر شركات داس منك جناع صديقنا وحنا مرينا يلو فايدة ربح بدوني يا خسارة بدوني marka ninkan tuu meel fog ka yimaada ee company-ga wato gudahooda iyo imanay waxaan filayaa inuu naftiisa inay meesha kaga baxday in faa'iido ugu jiro annagu marka waxaan khayrkan annaga iska leh qolyaha saas oo kale taa waxaan leenahay khayraadkan annaga iska leh rabbaaniga cid annaga aan naga soo marinna oo ma soconayso caruurtanada halka ariga la joogtay geelaba arrintan maamusha taa markay ka soo fusho ay amnina helaan maamulkoodii oo xaqaana ay helaan